السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضلا قفك يسوع يوكل كي جدا برنامج كي نوشر جراية إن تكتيكان تولسي دين كو حرية إن شاء الله تعالى مركب برنامج كي نوشر جراية بليس ماذا حدي ويسوه دكتي قرون كي هادا كو سيغيهين نوشر جراية كل قفك يسوع يا هيك دا يفضل برنامج كشار النهاردة إن شاء الله لما أنتين إذنكم مهاتسن أن توس من تكتير إذن كحرا يا ولا لتوقع كحرا يا سيد كوكا قبصه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيفي عمك كوما غلا ولا ومدحدي آه شوف هذا ودني وحرينتي وغاديليا وقامني ارمين محمد عمر عثمان مدحينا دولة الديان كالصومالية مدني مستفى محمد عمر يوفتي سيرو وهو قامني يا هذا كسوة دقي جرادوي الوال ايربوت توس بعد وقال سؤال هلكن هلكن شاشات دكتور دون ان شاء الله وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن الله أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن aan qaabka soo dhaweyntu ay tahay aan dadka warbixin ka yarasi wallahi chuwiga maanta farxadda lama soo koobi karo waad aragtaa adiguba sa indhaha kugu muuqan looma kala harin aan waxa soo dadii waxa u taagan yihiin inay soo dhaweeyaan gudoomiyaha aan onalef admiral maxamed umar usmaan imika diyaaradda in yar ka dib ay soo dagaysaa waan sugeynaa ilaa saaka ilaa imika sax waxaad iga warantaa madaxda iyo mas'uuliyiinta garoonka jooga jawiga guud ee dadka dareenka guud ee dadka sida uu yahay bal taa warbixin kooban naga sii shukran madaxa daawadayaal sala socotaan in khadka magaalada aad iyo aad u daciif xogaa isoo yahay garoonka diyaaradaha hospital garoonka banaanka gudihiisa la soo galo waxaa waxaad khadku yaraa cuslaanaya marka haddu khadku inaga cuslaada ama macnaha aynu soo macnaha qofka aynu garoonka inoo joogaa aynu kale inaan soo qabto walaalkay inoogu warbixiyo warbixintiisa inoogu wado diyaaraddii hadda ayay soo caga dhiganaysaa madax fara badan baa garoonka joogta mas-uuliyiin far kala duwan oo soomaaliyeed baa garoonka ku sugan looma kala harin saaka jigjiga garoonka jigjiga ee Gradwilwal saaka sidiisu u soo camiran yahay dadweynihii magaalada ku sugnaana waxa ay soo gutageen garoonka kubadda cagta ee jigjiga stadium halkaas ay dadweynuhu diyaar ku yihiin cilad xagga khadka ah baa inagu timid waan soo qaban doonaa walaalkeen mar kale marka idinkuna insha Allah taala barnaamijka sheer baad inoo oranaysaan wixii macnaha xagga cilada xagga khadka ahna macnaha mar walba macnaha iyadana waynu ka soconaynaa waynu idinka raali gelinaynaa insha Allah marka aad iyo aad baad u daawo mahadsantiin idinkuna waqtigiina iyo qiimeyntiina aad baan isoo gudayayaa inaan mar walba idinla socodsiiyo xaaladda guud ee magaalada jigjiga sida ay tahay jawigeeda dulmar guud haddii aan idinka siiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada jigjiga dadweyne aad u fara badan baa ku sugan daqiiqada ka hor waxaanu khadka ku wada hadlaynay naftuhure xalliye abwaana darooda ibraahim cabdiguray eedadayna aad u jeclahay fardowsa iyo abwaana ciima qorana iyo eedar cambaro jawiga guud ee garoonka marka aad eegto rubil xaqiiqa aad buu ahaa waxa ahayd wax shucuurtaada kicinayay buu ahaa dadka soo jiidanayay marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu inagu soo noqon doono walaalkeen oo khadku macnaha uu hagaagi doono khadka aad dadku uga wada calaacalayeen marka garoonku aad buu mashquul u ahaa khadkiisuna waxa weeyaan aad buu mashquul u ahaa raalli ahaada anigu waan fududaynayaa inaan marwalba idinla socodsiiyo waxa ka socda garoonka Gradwilwal ilaa iyo stadium jigjiga
marka insha Allah ta'ala hadii khadku macnaa cilad ay nagu keento macnaheedu ma aha waxaan inagu keenay waa qadar Allahumma sha qoflo halkaaga biyo qabo iskaga cabaysaa dad badan ba soo jeedo special dadka jooga wadamada North America oo aan arkaa halkan ku jira marka insha Allah ta'ala aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta jawi guud aad Riyal Ahmed aad iyo aad baan ku salaamayaa waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto adiga iyo family-giiba dadkan dhalinyarada ah ee gudihii jooga fadlan special walaalkay oo hadda khadka si toos ah uga jiray jigjiga waxaan rajaynayaa inaad khadka ku soo laabato dad badan baad u warbixinaysay dad wada badan baa ku sugayay marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad soo laabato khadkuna uu ku hagaago mar kale aad iyo aad baan ugu cudur daaranaynaa Nuruddin Badri soo qabso bal insha Allah hadduu ku soo qabsamo adi laftaadu meesha joog soo qabso haddii uu ku qabsoomayo cillad xagga khadka abaa jirta nimayo magaasha jigjiga la yidhaahdo khadku aad iyo aad buu weygu yahay bal waxaan isku dayayaa insha Allah haddana walaal kale oo meesha jooga inaan idin soo qabto waraad baan kuu salaamayaa waan kugu socdayaa gacaf qalan gacanta kaga dhacday raalli ahow dadka garoonka ku sugan maan u baahanahay garoonka iyo stadiumka labadaba nimcoy halkaagaas aad iskaga biyo cabaysa caawa hurdo ma jirta wayd yaa ugu talagalaba caawa inaad saacato marka insha allah tacaala qaybta maaweelada yaa inoo sii qaabilsan wariya nuur xafaarow maad soo qabsatid oo dadka sii maaweelisi intuu khadku dadka u hagaagayo cabdikani ma joogtaabti xoogaa ciladdu waxa weeyaan waa dadka gudaha jooga walaalayaal khadka aad uga daciifa markaad daqiiqad ismaqashaan daqiiqada kaleu ka go'aya daqiiqad markaad ismaqashaan daqiiqada kaleu haddana ka go'aya marka waxa weeyaan garoonka khadkiisu aad buu daciifu yahay waan jeclaan lahaa inaan soo qabatay wari adaan kusoo qabanay dadka sima weli dee garoonka inta dadku waa khadka u hagaagayo aad u soo taagaraysa gacanta alaa soo qabatay waad ku leedahay anuu dee waxaanba inaan dagaalada rabay soo dhawayntaaba ka soo horjeedaay kuwa kale ku qabo raalli ahow wasar bilaarow cabdikhiir aad baan ku salaamay marka ani cilladda xagga farsamadaba nagu timid waad ka raalli ahaanaysaan aad iyo aad baan idinka raalli gelinayaa runtii garoonku waxa weeyaan khadkiisu awgoodla gubkii gaagaabna waxay khadka nooga hagaajin waayeene bilxaqiiqa aad baan u jeclahay inaan toos idinku xidho jigjiga marka insha allah idinku iska dulqaata bal inta ay wax ka hagaagayaan oo khadku inooga hagaagayo qoraal baan xaggan kale aanu kaga wada hadlaynaa insha allah angalo may maqashaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu war khadaro war waan ku salaamay waan ku salaamay nin waxaad nagu soo qabatay aan warkuba ku soconin anu igu socdaa saaxib anu igu socdaa warni war caafimaadka yow aad baan ku salaamayaa ku soco barnaamijka waxaan isku daynaa inaan dadkii jigjiga jooga aynu toos usoo qabanno desaka waa jigjiga iyo jawigu weeyaan maasha allah maasha allah niyow aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkay khadar colaad ba waxaan ka hayaa maanta maalintaan rabay inay tahay inaan ismoodsiiyey ilaahii khalqiga maamuliyo maaligaa garan buri moogtahay ha noogu qaban horta kuraasta wejigaaga noogu qabo arniyo waa iska yara or waa iska yara aroro khadarow wala arwa aroro waxaa weeyaan iikaada hadda wejigeena waan kugu qaban waxaa weeyaan dhib ma jiro inaad ar waa yarmoni oo waxaa weeyaan meel waxaan fadhiyaa hogow ay darwalintii waxaas ku waxays maana marka niyow waa maalin aan sugayna in badan haddaan nahay maaragtay bulshadii reogaaday iyo alxamdulilah madaxdeenni iyagoo nabada inay maanta imaadaan aad iyo aad boola loogu faraxsannahay in maaragtay si heer qaran ahoo maamuus ku dheehan tahay loo soo wada dhaweeyana waan arway kaa dee macal shukumaanka iga waan wataa niyow warniyow aad iyo aad baad u mahadsan tahay jigjigaan isku dayaynaa inaanu mar kale ku laabanno cillad xagga farsamada abaa jirta oo dhalinyaradii gudaha ee garoonka iyo dhinacan kaleba joogtay khadkoodu aad buu daciif yahay ma qabsan karayaaniyow marka bal insha allah waan kaa jarayaa waxaan isku dayayaa inaan jigjigo ku laabto inadeero inagu xidhi aad baad u mahadsan tahay halkaa waa nagu socota
annaba hadda wali waxay noo tahay habeen iyo maalin waa 4 habeenimaad ee subaxnimaad joognaa waa wali waa morning marka laakiin inta badan dadku way soo jeedaan oo meelahan waa weel la iska wada shaqeeyo nagu xidhinayaa raad baan kaaga mahadcelinayaa walaalo barnaamijka insha Allah ta'ala ay nagu xirjigjigay nagu xirsiin taas oo la soconaa dilayna aadi thank you niyo khadkaasi aad bay noqdayno ilaa wallahi warniyo khadkii wuxuugaa waxaad moodaaba in wiilashi soo qabsan kari laayeen ba khadkii marka aad qabato khadkii uma qabsoomayo ba waa koolkii uma way soo qabay soo dalbanaya laakiin ma qabsoomayo khadka aad iyo aad u xun aad iyo aad baan idin salaamayaa walaalayaal insha Allah bal waan ku soo laabanayaa insha Allah waxaan isku dayaa inaan ku soo laabto khadku aad buu u xun yahay ma garan karaniyo wallahi dibku meel uu ka jiro bal waxaan isku dayaa inaan soo laabto dalinyaro badan baa gudaha ku jirta garoonka wuu qabsoomi laayahay dhammaantood wuu qabsoomi laayahay okay bal haddaan isku dayo mid kale warniyow raali ah aad baan idin raali gelinayaa khadku waa khadkaas ayna ciilaya meeshu de waa iska xero gumaysi moogta waxa hadda qoraalka wiilasha xagga waan ka arkayaa qoraal waaba ma qabsoomayo koolkii waa dalbanaysaa adigu wuu dhacayaa marka wuu ma soo qabsoomayo xagga koolka caadiga ah bay wiilashu iga soo waceen diyaaraddii garoonka ku jirtaa hadda load garaynaysaa oo diyaaradda hadda loo soo xagga dhigatay intaasaan idin ogeysinayna diyaaraddii soo xagga dhigatay khadku uma saamaxayo inay koox inuu soo qabtaan hadda waad maqashaan baan u malaynayaa toos hadda codkayga ma maqashaan hadda may maqashaan okay, waan ku soo laabanayaa insha Allah.